وحيابها مسؤولي درضا يكو تكرفالك او اكسو حدين نغط حلالك حدين نغط جوين كحيد ماذا حدين نغط حياباك انها لسو وذاقو اذا عواه ميديا مالما سو سعود او اي كو تكرفالك السمين عيان صد حدنين وصر رئيسة دولة الصومالي فدرالك مسؤولكي دولة فدرالك حيد ماذا حوق الدالك وهو قامين اي قيبت اللي حيلا باعتناد جرال توانا اذن قري اي حلكي كقاد ما قررنا ان صوبته وقاضي لكن ما انت انه عداته انه يهيد انه ديدن يهي انه دقال كسي سعود ارقي حسدنا لالا دقال لما وحان نصيب دراه تضوب بقول ايضنا اي انكبادنا ايا كنا فوي دي قاركودنا الا هدى الولا ايا الا تلياشو دي ديغان كعيسويني ما جيرو قف لو سحري ما جيرو قف شقدي لو غيري ما جيرو قف لو عقابي ما انت مدحوينا وحكا اللي عرمه بضان عديان سوقا تمدى امنيقا مدوستنا دي برا مدعين dagaal laba gala argixisada dalka ka jirtay in bay shawaasiix u geysteen oo hadda maalmo dhaweeyd waxaan tusaynaa inay 1300 qof 13000 qof inay soo saareen oo tabar u soo xireen muddadii labada sano ahayd waxay noo sheegeen in miisaaniyadii dalka uu lahaa loo weeciyay dhanka dagaalka la dagaalanka argixisada oo loo kala qaybiyay laba wasaaradood oo kala wasaaradda caafimaadka iyo wasaaradda gaashaandhigga waxaan aaminsanahay shakhsi ahaan in lacagahaas la lunsaday muddadaas labada sanadoodana aan wax dagaal ah lagu qaadin qawaarijtii waxa kale jirtay in gobolkii ugu horeeyay qawaarijtii ee lagu la dagaalamay ee laga saaray la xoreeyay in aysan wax daryeela ama dhaqaale ama garaada ama dalacaada aysan ka helin dawladda federaalka waxaanse aad uga xumahay in madaxweynaha maanta hadalkiisii uusan ku soo qaadin dhulkii laga xoreeyay gobolka ee argagixisada gobolada oo uu sheegay kaliya ceel dheer iyo magaaladii kale uu sheegay ee ahayd xarar dheer kaliya inay ardaydii imtixaanaadka u fariisatay ilaa iyo 30 tuulo ama degmo oo ka badan ayaa laga xoray hiiraan iyo shabeelada dhexe ma uusan soo hadal qaadin mid ka mid ah madaxweynaha inuu iskuul u sameeyay inuu rug caafimaad ka sameeyay inuu xasilin ka sameeyay wax uu ka sheegay ilaa iyo haddeertaan ma jirto runtii inaan argagixisada la dagaalankeeda dhab laga ahayn waxaa idinku sheegayaa markii dagaalka uu ka socday gobolka Hiiraan oo gobolka Hiiraan laga xoreeyay shabaabkii joogay ayaa madaxweynaha iyo taliyaha ciidamada waxay ka qaadeen masuulkii dawladda federaalka ciidamada xoogga dalka uu hoggaaminayay qaybta 26aad jeneraal 10 Aadan Guray ayuu xilkii ka qaaday ma garanayna sababta uga qaaday laakiin maanta noo cadaatay inay ahayd inuu diidan yahay inuu dagaalka sii socdo argagixisadana la dagaalamo runtii waxaa nasiib darra 700 oo ciidan ay in ka badan ayaa ku nafweeyday qaarkoodna ilaa hadda lagu la'yahay ilaa taliyashoodii deegaanka Ciisweyne ma jiro qof loo soo xiray ma jiro qof shaqadii looga eriyay ma jiro qof loo ciqaabay in beesha dadkaas waxay ka maqan yihiin hooyadii iyo aabihii dhalay ee deegaanka ay ka soo jeedeen moobiye madaxweynaha iyo tiimkiisa wax danqasha ay ku qabteen ma jirin waxaa kaloo rabaa arrimaha gudaha markii la yiraahdo madaxweynaha wuxuu mar walba ku hadal qabsadaa uuna ku hadal qabsan jiray Soomaali heshiis dunidana la heshiis maanta aan joogno 12 degmo oo kamida 12 beelood oo Soomaaliyeed ayaa ku dagaalamaya ka soo bilaabta shabeelada hoose ilaa iyo mudug ciidamadii loogu talagalay inay la dagaalamaan argagixisada ayaa waxaa loo weeciyay inay kala dhaxgalaan dadkaas oo ay kala joojiyaan shabaabna cid la dagaalamayso oo maanta hortaagan ma jirto balse maalin walba waxaa lagu celceliyaa in madaxweynaha uu diyaarinayo face-kii labaad wejigii labaad ee dagaalka yaa dagaalamaya dadkii Soomaaliyeed la isku dirayaa ayaa dagaalamaya ayaa dhib kala taagan yahay waxaan rabaa waxyaabaha mas'uuliyad darada iyo ku takrifalka awoodood ee ka socda hadday noqoto xilalka hadday noqoto jagooyinka ciidamada hadday noqoto waxyaabaha kale inaan la soo wadaago idaacadaha media maalmaha soo socda oo ay ku takrifalkaas sameynayaan saddexda nin ee ugu sareysa dawladda Soomaaliya federaalka arrimaha dibadda markaan ka hadalno 193 dowladood oo UN-ka United Nations-ka ka register gareysan ayaa jirta 7 kaliya ayaan saaxib kalna muddada uu madaxweynahan joogo intii kale oo dhan faraha waa ka baxay 193 dowladood inaan ka helno 7 dowladood aad bay nasiib darro u tahay internet balas waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second ayna la socdaan rasiifar ay ku jiraan in ka badan 4,000 oo kanaal iyo 100 daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.